su'aasha tobnaad. Su'aashan su'aal la mid a 2016 ay ku jirtay, cuduradaasaa lagu siiyey. Su'aalahan baa lagaa weydiiyey: waxa u kala saartaa qeybta bakteriyada u keento, qeybta fayras u keeno, qeybta fangas u keeno, brotisuu qeybta u keeno, marka koleeraha, tyfoidka, syphiliska, weeping cough-ka, saddexdaas waa afartaas mise waa shan afartaas waxaa keena bakteriya, aidiska iyo misliskana waxaa keena fayras, fangaygana athles food ringworm buu keena, labadaas uu keenaa athleska iyo food ringwormka, brotozoana malaria iyo sleeping sickness ku keenaa. Laakiinse malaria haddii oo lagu weydiiyo bakteriya fayras waa fayras, fayraskaasa brotozo la yihahdaa. Sleeping sicknessna asna fayras brotozo la yihahdaa keena. Marka saas u kala ogow. Su'aashan waxaa lagu yihi diagramka waxaa ku sugan yahay immune response stimulated by antigenka. Marka su'aashan waxaa lagaa weydiiyey waxaa sheegtaa the type of cell lifition set. Cellka markuu yahay marka ugu horeysa antigenka waa on virus. Marka uu qeybsamay cell lifitionka, cellkan markuu halkan one cell buu ahaa uu qeybsamay, markuu laba u qeybsamo cell lifitionkaas maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa mitosiska. Waxaa sheegtaa marka B2-na waxaa lagu weydiiyey the product of secret at Y. Y-da waxaa lagu siiyey waa labada cell oo cellku waa markuu qeybsama labada qeybood noqday. Marka mitosisku markay qeybsamaan, waxaa layidhi one cell halkii cell waa produce wax soo saaraa two identical daughter cells, laba isku mid soo saaraa daughter cells. Su'aasha xigta oo 12-aad dhammaystir ereyadaas lagu siiya ku dhammaystirsaa meelahaas banaan biotechnology waaye. Su'aasha koowaad the pasteurized milk then formation of adin of bacteria. Caanaha la yidhaahdo pasteurized waxay samaysmaan marka lagu daro bacteria. Su'aasha b process which can sugar can be converted into alcoholka qaabka lagu bedelo fermentation baa la lahaa. Application of biological organism biotechnology baa la yidhaahdaa. Microorganism used for bread making root jabiyo yeast baa la yidhahdaa. Waa khamiir waxaa loo isticmaalo burka waxyaabaa lagu. Su'aasha 12-aad halkan waxaa lagu siiyey graafkan below shows effect of injecting one unit of insulin into a person. Qofka insulin injecting, the concentration of glucose in the blood was measured in the regular intervals. Glucose concentration keeda milankeeda baa halkan waa lagu graafkan baa ku tusinaya. Marka glucoska su'aal oo saan oo kale graafa taxan ku tusin sigsin ayadana ku jirtay. Su'aasha marka waxaa lagu yiri what was the lowest value of blood glucose. Su'aasha marka aad u fuuda lowest glucoska meesha ay ugu hooseysa waa xagee, waxaa la yiraahdo waa waxaa lagu yihi lowest value, value ugu hooseeya of blood glucose. Marka timeka meesha ugu hooseysa waa xagee, waa meeshaan xagee bay ku aadan tahay 60 iyo 50 dhexooda, waa 50 iyo 50 waa meesha ugu hooseysa. Su'aasha b waxaa lagu yihi at what time recorded one blood glucose 90 markuu ahaa markay ahayd waqtigu intay ahaa 90 baa soo qaadanaysaa meesha oo leenka ay ka jirtaa fiirinaysaa. Waxay ka jirtaa leenka waxay ka jirtaa waa 20 iyo 10 meesha u dhexaysa waqtiga, meesha u dhexaysa 10 iyo 20 marka waa 10 minutes iyo 30 seconds waaye. Su'aasha xigta maxaa sababa glucoska ama sokorta inay hoos u dhacdo? Waa gastric bypass baa kamida, not eating or malnutrition wax cunid la'aan ama nafaqo darro, complication of pregnancy gabadha oo uur ku adkaado, waxyaaba badan baa sababa marka labadaasaa kamida. Halkan waxaa lagu siiyey degradation glucose blood respiration diagram bilow uu ku tusinayaa. Ay waxaa lagu weydiiyey identify waxaa sheegtaa organ x and y maxaa weeye x na waxay utaagan tahay y waxay utaagan tahay x waxay utaagan tahay pancreaska. Sawirka buugga kugu qoran baa fiirinaysaa. Y na waxay utaagan tahay liverka oo beerka ah. Su'aasha xigta